maamulka xarunta shirkadda hormuud ee degmada hilwaah ayaa qaar ka mid ah macaamiishiisa qada sharaf ugu sameeyey hotel guleed ee magaalada muqdisho si ay ugula dabaaldegaan toddobaadka labaatan sano gurada shirkada oo ka socda xarumaha shirkadda waxaana ka soo qayb galay macaamiisha shirkadda qaybaheeda kala duwan sida qaybaha waxbarashada caafimaadka maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macaamiisha shirkadda

asatan ardada dugsiyada sare sanad kasta markay soo qalinjabiyaan inay shirkadu siiso scholarshipyo jaamacadu ay kudhigaan dadka uga horeeya daban waxaan leeyahay rag ayaa ka shaqeeyey raggaas way ku mahadsan yihiin runtii hada ajarkoodana way leeyihiin ummadda in wax loo tawata ada culmadu ka hadlaysay in ummadda wax loo anfaco waa muhiim dad badanna runtii xagga diinta xitaa maaragtay wax qeyb weyn ayay ka qaadataybad

ونكستو الذي هنا وحنا لنا هرت أول إلهي بعد ومهد علينا إلهي إذن كو أبو ري هول بدن أي بلشد وهيسا الله أفض يا هول هاسي أنت أي سو هيسي أمانة لو لو سيفيبا كيليا <applause> أيوة ديجا مانتي شعبك الصوماليات أيوة تاجا أيكا غبترا هاداي تاي وحبرشو سيدا تاتكا مغدوركا وين دولا ياشا sida dadka dhibaateysan oo isbitaalaadka ku jira ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha xarunta hormuud hilwaa maxamed maxamuud cusmaan oo u mahadceliyey dhammaan macaamiisha shirkadda isagoo sheegay inay u taagan yihiin qancintooda iyo horumarinta adeegyada ay u hayaan macaamiisha sidoo kale bulshada ayaan waxaan rajeyneynaa labaatankan iyo kasii badan intuu cimri ilaahay ugu siibo sida dhallinyarada

sii gashtaboreen furaha shan oo ku dhahaa qofka kaloo kuu sheegay marka taas waxaa noo caddaynaysa inaan bulshada dhex degana zakaria axmed muuse t v-ga shabeelle muqdisho